assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacano wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ka eegayno bisha ramadaan iyo sida ay haweenku uga faa'iidaysan karaan barnaamijka waxaa marti iigu ah sahre jaamac oo baratay culuumta shareecada wax badanna ka daraasaysay ugu horreyn sahre waxaan weydiinayaa bal bishan barakaysan ee ramadaan iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysan karto akhrinta qur-aanka gaar ahaanna haweenka sahre soo dhowow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat rooda waan dhowahay waxaan salaamayaa codka bariga africa iyo daadihiyaasha barnaamijka oo adigu horeyso ayaan loo behind the camera rooday runtii barnaamijka malaha waa layga mudnaa aqoon ahaan iyo diin ahaanba laakiin maadaama adigu soo casuuntay barnaamijkii haweenka bishii ramadaan aynu ka hadlayno waxaan inta hore aynu isku dayi doonaa insha allah bal inaynu isku baraarujino bisha ramadaan guud ahaan fadligeega waajibnimadeeda oo runtii aynu wada ognahay iyo bal ka dumar ahaan maadaama aynu nahay inteena badan mashquul bishan cudur darro kalena yeelan karo bal sideebaynu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysan karaa marka horta waxaan odhan karaa runtii bisha ramadaan si guud haddaynu eegno fadligeega aayado badan oo qur-aanka kariimka ka mida baa ka waramaya suuratulbaqra waxaan filayaa 383 ilaa 588 waxay ka waramayaan fadliga bisha ramadaan waajibnimadeeda cidda la siiyey cudurdaarka oo dabcan haweenku ay ku jiraan haweenku marka soonka loo eego waa dadka ugu badan ee cudurdaarka qaadanaya iyo in ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay mar walba fudaydka aayadda saddexaad ama aayadda 588 ilaah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun yaa ayuha aladiina aamanuu ilaahay markuu inoogu yeedhay waa sharaf oo ummadda muslimiinta khaasatan mu'miniinta sii karaamayna ilahay subxana watacaala marka wuxuu leeyahay kuwa ilaahay rumeeyeyow waxaa laydinku waajib yeelay oo laydinku faral yeelay siyaamka inaad soontaan lacallakum tattaquun laga yaabaa inaad cabsataan cabsidaa markaa waxay noqon kartaa muslimku marka uu sooman yahay qofka muslimka ahay maalintii waxaa ka xaarana waxyaabihii xalaasha u ahaa cuntadii oo kale jimaacii oo kale cabidii oo kale wixii ilaahay u baneeyey mubaaxaadka u ahaa ayaa maalintii ramadaanta qofkii muslimka ahaa laga joojinayaa soo marka waxaa laleeyahay lacallakum tattaquun inaad ka cabsataan idinkoo ilaahay ka baqanaya muraaqabadiisa iyo ilaaladiisa idinkoo ka baqanaya oo waajibka uu idin saarayna gudanaya laga yaaba inaad ka cabsataan amaba lacallakum tattaquun inaad ka joogsataan waxyaabihii bisha ramadaan gooraan ahayn laydinka xaaraantimay lacallakum tattaquun kayra ramadaan oo sinadii oo kale ribadii oo kale xumihii fawaaxishtii oo dhan cibaadadii laga tegayo kale waxaasoo dhan ilaahay aayadda aayadda ku xigta wuxuu kaga hadlayaa oo qayb ka mid a aayadda dabcan ay aayadda kasii dambaysaa nasakday ayaaman macduudaat faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun ilaahay wuxuu leeyahay maalmo waqti xadidan markaa ramadaan aayadahan si tadriijiya bay usoo degeen oo isdaba socota intii hore markaa waqti kooban ayay muslimiintu iyo dadkii hore laga soo xiganaya ama diintii nabiyullahi ibraahim sida yowm cashuura rasuulka iyo asxaabtuba intii diinta intaa rasuulka soo dirin reer qurashid ay soomi jireen marka ilaahay wuxuu leeyahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar qofkiina xanuunsanaya ama safar ku jira xanuunkaasi marka xanuunkaasoo kale aynu eegi doonaa noocu noqonayo xanuun oo dhan looma socdo laakiin xanuunkiibaa isna qayb laga bogsanayo qofka qadaa lagu leeyahay qaybaan laga bogsanay xagga dambe ku eegi doonaa insha allah marka ilaahay wuxuu leeyahay kuwiinaasoo kale maalmo kale ayaa soo soomi kartaan qaybtaasi markaa may nasakhmin oo lama nasakhin laakiin qaybta hore ikhtiyaariga ahayd ee muslimiinta la yidhi haddii aa soontaan iyo haddii aa idinku adkaato fidye bixisaanba way idiin bannaan tahay way nasakhan tahay wa an tasuumuu khayrun lakum bu ilahay yidhi haddaa soontaanna way idiin khayr badan tahay aayadda markaa ka dambaysa shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa 188 aayaddaasaa soonka bisha ramadaan soddonkiisa cisho waajib yeeshay dadkii loo ruqseeyey markii hore aayadda hore ku jirayna ku ruqsaynaysa ilaahayna wuxuu leeyahay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda faman shahida minkum ashahra falyasum
qofkiina idin ka mid ah ee bisha ramadaan soo gaadha faliya sum marka taasi waa waajibkii bisha ramadaan oo dhammaystiran oo qofkiinii soo gaadha baa la yidhi faliya sum ha soom faman shahida minkum shahra faliya sum waman kaana mariidan markaasaa la yidhi kii xanuunsanaya iyo kii safar ku maqan ومن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر واجب كي لنا ساري با حدنا الى هي نو سرعي فضيد وحن دي لدون يا بولي لهي فضيد الى هي دي لما دون يا علي سبحي هكا مركا وحن كا قادنا بشهر رمضان رجي دو مربا واجب بيكو تاي مركا لغا ريبو داد عذر دار قارة لي وسادتك حنو سنية كلا een haga hadis aadayn weegno rasuulka kaleey salaatu salaam aad buu uga hadlay een hadiskii waxa kamid aha uu abu hurayra ka wariinay laha ila futihat ila jaa ramadaan futihat abwaabul jannah abwaabul nar wa sufidat ash-shayadin hadii ramadaan ay soo gasho een waxa dhamaan la furay albaabada jannada waxa la xiraa albaabada naarta sidoo kale waxa la silsiladeeya shayadinta marka hadiska waxaan ka faa'iideynaa laba faa'iido waaweyn bay muslimiintu ka hela ama saddex baan ilaah kor wax weeyaan bisha ramadaan si khayrkiga inagu faa'iideysano waxa laynaga xiraa een albaabada naarta shaydaankana waa laynaga xiraa oo isagu waa halka bani aadamka waa waxa bani aadamku inta badan een khaladaadka iyo gafka uu sameynayo shaydaanka inta badan bani aadamka ku kalifa een albaabada jannadana waa la furaa marka yacni khayr baa idin soo qaabilay buu leeyahay rasuulka kaleey salaatu wasalaam hadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay salaatu wasalaam man saama ramadaana iimaanan waxtisaaman ghufira lahu maa taqadama min dambi qof idin ka mid ah haddii uu soomo ramadaanta isagoo rumaysan wax xisaaban oo ku xisaabtamay ajirkayga ghufira lahu maa taqadama min dambi dambigiisa wixii hore dhacay baa loo dhaafaa isla xadiiska wuxuu leeyahay waman qaama ramadaana qofka istaaga marka qiyaamu leylkii la yimaada ghufira lahu maa taqadama min dambihi isagana waxaa loo dhaafaa wixii dambigiisii hore ee tegay marka dunuubtaadii ka horreysay sanadka aada soo sameynaysay 11 bilood aad soo waday ayaa lagaa dhaafayaa een xadiis badan baa jirta runtii waxaa ka mid ahaa een oo fadliga soo ka warsaday waxaa ka mid ahaa een xadiisku Abu Hurayra wariinay isaguna uu lahaa Rasuulka kaleey salaatu wasalaam li saaimi farxatan qofka een saaimka ama qofka soomaan wuxuu leeyahay laba farxadood farxatun een indama yaftar markuu qofku afurayo uu farxa ana maato dhan baa soo soomanayd cuntadii iyo waxyaabi xalaasha ku ahabad kasoo adkaysatay soo ilaalisay marka ilaahay ku xalaaleeyay ay gaadho waqtiga afurkood waad ku farxaysaa mar kalena rasuulku wuxuu leeyahay qofka saaimka ay u farxayo waa marka uu ilaahay la kulmayo marka aad buu badan yahay runtii xadiista weliba saxiixa ahee uu rasuulka kaga waramay fadliga soonka haddaynu kan imaadno haddaba su-aashu waxay tahay sidaynu ku qaabilaynaa ramadaanta yacni sidee baa ugu wanaagsan aynu ku qaabili karnaa bisha ramadaan dabcan qofka muslimka ah ilaahay soo gaarsiiyey bisha ramadaan ku soo simay sida ugu quruxda badan leh horta marka hore uu ku qaabili karaa wax weeyaan inaad ilaahay ku mahadceliso aad tiraahda alxamdulilah ilaahow adaa waqtigan qiimaha badan ee intan leeg igu soo simay falxamdu laka washukru lah shukri yacni inaad ilaahay u mahadceliso inaad niyadda hagaajiso niyad wanaagsan aad ku qaabasho inta badan bisha ramadaan waxaa ka yara horeeya imika sanadkan oo kale xooga abaar sixir barar dadku iyagoo yaray warwarsan baad moodaa ina bisha ramadaan soo gasho saan dhowr sano arkay marka waxaan odhan karayaa haddaad niyadaada hagaajiso tiraahdo insha allah wax kastaaba dhibaato kastaba bisha ramadaan gudahaygay naga xalismayaan oo qalbigaad hagaajisod yacni tognaantaadu ay badnaato iyadana way fiican tahay oo niyad wanaagsan aad ku qaabisho maadaama bil khayr ay tahay ajar ay tahay bil qur'aan ay tahay yacni wanaag oo dhan uu kusoo qaabilayo runtii toobad celin oo ilaahdiila toobadna u celiso tiraahdo ilaahay wixii dembi iga dhacay iga saamaxo iga dhaaf addoonkaagi baan ahay mu'min baan ahay waxaan odhan karnaa qofku inuu khaastan dumarka ayuu pointkaasi aada u khuseeya dumar iyo rag baa waa waajib inuu qofku barto soomku muxuu yahay maxaa ku xeeran shuruudihiisa axkaamtiisa waajibaadkiisa waxyaabaha soonka buriya waxaasoo dhan qofku muslimka inuu bisha abdeed gareeyo siiba dumarka rooday waxaad arkaysaa marka inuu haweenka nahay nafsa su-aal sheekha maanta la weydiinayay ayaa wiiga dambena kusoo noqonaysa marka haddaad u fiirisa barnaamijka su-aalaha diiniga sheekh maxamed cumar dirir su-aalihii wiigii hore baxay nafsigoogii baad arkaysaa inay soo noqonayaan taasi waxay keenaysaa markaa waajib aynu gudanayno in cilmigiisii iyo aqoontiisii ay nagu yar tahay markaa tala ahaan xagga haweenka waxaan odhan lahaa aynu badsanno maadaama cudurdaar badan aynu leenahay dumarow inagu aynu badsanno barashada soonka soonka yuu ku waajibayaa maxaa soonka iga burinaya
هذا كسادات بدنو مالن تيوردن هرادن أو عنوف تسكتو فيو ولا جايبا لكبر كتير كيس كتيريو درا كتير كيس كتيريو نسكر دمايو مركا محا لغو بنيي محا مباحة هكو بنان محا أتسمين كرتا مكروه هبا قربا كام مكروه هون أتسمين كريم شرمدان and so many things با مهمة ينات براتو and سونك يكو واتيوي يا لغو ليه سونك على جايبا عرور يار يار and أو آدو يار يار إنو مركا قاركو دوكا قارنا أي سونك كو كليفان oo waalidku culay saar ilmaha way fiican tahay in lagu tarbiyeeyo soonka oo asxaabti waxay ahaayeen qaar u badkooga bara tarbiyada soo ilmu u barto laakiin ilmuhu soonku wuxuu ku waajibay qof kasta oo muslim ah gaalki baba haya qof kasta oo muslim ah aqli leh qofki xanuunsan baba haya qaan gaar ah waxa meesha ka baxaya qofki aan qaan gaar ka ah ilmaha ayan qaan gaar ka ah marka waxa lagu leeyahay inuu tarbiyad ku qaato soonka laakiin culays kuma saari karo waxa halka saa aruur badan oo qaan gaaray oo aan soonkii waalidku firiyay arrintaasi inay wax aynu u baahnaa aynu aad u barano aynu aad uga taxadarno waayo ilmaha marka uu qaan gaaro soonkiiba ayaa ku waajibay inaad farto inta horuu yar yahayna waad ku tarbiyadeynaysaa ayaa waajib culayskaaga ma dhigaysid yacni soonku wuxuu ku waajibaya qof kasta oo qaan gaara qof kasta oo qaadir ah awood u leh dad badan baa bisha rabaan markay soo gasho iyagoo xanuuna la nool oo ay ku adag tahay inay soomaan haddana waxay inta badan khasab iskaga dhigaan inay soomaan ama haddii soonka ay ka hadhaan warwar baa ku dhashaa aayadan qur-aanka imkaynu akhriinay shahru ramadaan xaggeega dambe yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra ilaahay waxaan idinla doonayaa buhu fudayd ee idinlama doonayaa culays marka qofku inuu isculaysiyo maaha haddii qale xanuunkiisaasi xanuun rajal uu leeyahay wuu qalaynayaa qofku haddii xanuunkiisa xanuunada aan qofka la rajeynay inu laga bogsado xanuunka macaanku kale waa xanuun khatara qofka insulinkii baa degdeg u dhaci karaa isagoo sooman marka fidiyo qofki iska bixinayaa marka waa inuu qaadir noqdo qofku waa inuu awoodayo qofka muslimkii awood u leeyahay sidoo kale waa inuu qofku muqiim noqdo qofka soo bilaa awooda baa ka baxaya markay awood la yidhaahdo waxaa ka baxaya qofkii caajiska ahaa dadkii waaweynaa baa ka baxaya ee da-da ahaa in soonkii ay isku dhibaan maaha waxa meesha ka baxaya dadkii safarka ahaa oo qalaa lagu leeyahay waxaa ka baxaya dumarkii hooyadii nuujinaysay waa loo baneeyey inay iska afurto soo qalayso hooyadii maxay toolayeen uurka lahayd sidaa kadaalig amba ilmihiiba dhibi soo gaari kartaa amayadii dhibi soo gaari kartaa sidoo kale dumarkii waa inuu qofku ka maran yahay cilladihii waa inuu qofku muqiim yahay u degan yahay cilladihiina uu ka maran yahay cilladaas waxa weyaan sida gabadhii oo kale markay ha ay tahay oo kale aanbay dhiigii dhalmada leedahay marka waxaynu kusoo koobi doonaa intaa bal waxyaabaha muhiimka ah ee qofka muslimkii ay tahay inuu barto kale su-aaleynan kusii soconaynaaye waxay ahayd su-aashaadii sida ugu wanaagsan ee haweenku uga faa'iidaysan karaan horta roday bisha ramadaan waxa weeyaan waa layli waa madrasad waa madrasad sanadkii hal marka soo maraysa waxyaabo badan oo aada u badan iyo jawaanib fara badan ayuu qofka muslimka ahi ka dhismaya u ka noolaanaya qofka muslimka ahi bishan caado wanaagsan ama wax fiican oo aad doonayso noloshaada inaad horumariso bishan waad bilaabi kartaa haddaad rabto inaad qur-aanka barato iyo haddaad rabto inaad wixii kale maadi bato especially qur-aanka iyo axkaamta diinta iyo wixii la xidhiidha cilmiga diinta sidoo kale sida xajka oo kale sida ramadaanka oo kale waxaad baran kartaa qur-aankii iyo tafsiirkiisii iyo dhammaan cilmigii qur-aanka ku saabsanaa bishan aad bilaabi kartaa haddaad rabto inaad barato xifdigii qur-aanka aad bay bishani ku anfacaysaa waxaan odhan karayaa caadooyinka aan wanaagsanayn qofku bishan uu ka guuri karaa tusaale ahaan qofku haddii uu jaad ama sigaar ama waxyaabaha isticmaala ama balwad leeyahay ani balwaddaas waxay doontaa noqoto bishan waxay ka caawinaysaa qofka in balwaddaa uu ka guuri karo soddon cisho marka uu baractis gareeyo maalintii uu soomo habeenkiina uu cibaadaysto si fudud buu qofku uga guuri karaa qofku markaa wuu laylsamayaa naftiisii baa layli gelaysaa ilaa afar dhinac ama afar jaanib buu qofku ka laylsamayaa afartaa jaanib waxaa ka mid a cibaad ahaan qofku wuu u laylsamayaa waxaad ku tababaranaysaa in ay kuu fududaatay cibaadadii tusaalaan salaada subax oo kale inta badan bisha ramadaan markaynu soonno suxuurti kadib ma seexanno waxaad la qabsanaysaa markaas soo jeedkii ilaa salaadii subax inaad soo jeedo taas waxay kuu fududaynaysaa 11 biloodaa sanadka haddii aad u isticmaasho jadwalkaasi ama iskajuwaalkaa bisha ramadaan aad samaysatay salaadii subax oo kale aad bay ku anfacaysaa haddaad salaad subax inta aad sugaysay ilaa iyo suxuurta u dhexaysa caado wanaagsan abuurato wax badan baa kuu qabsoomaya
تاسينا هدو وحي كوفو دو داينا ساعين انا سلاجي سبح كاتب وحتى عدير ربضان بحضو ان نقطة قف خير كي كاليقاي جوكتين يوحي وناك سناي دراتاي ان واحد كتيجي كارتا سكساقي عبادة ده سناياشي باكوفو دو دان كلا سواء تربية نفتي باتوا براتاي عبادة هان مركا واحد نقونا ساقف وما انتي باز كتاك تاي واحد ان سميسي وحي وناك سنا إلهي سبحانه وتعالى كحرنتي وحضرنتي خوف يرجاء يو نار يو جنة يو بشي رمضان وحي كبرسا عبادهان بي كركو قادسا روحانية دي قفكا ما كان ولا نسا روحانية روحي قفكا بشي رمضان وحي كرسا أخلاق دي قفكا أخلاقيات دي قفكا أدو كرا حتى رسي جيدة قارب وحي شيقي يعني إن ودمضا إسلامكا شرائمتا أمبا وحيابان كرائمكا دنوبتو وين اللحي لدا سيدا إن قفكم خادرا دي وحيابها دلكي وحا aad bihi hoos ugu dhacay qof kasta baad deesoonkiisii ku mitidaya rasuulku naxii alayhi salaatu wasalaam adii adigoo soomaan uu qof yaani ku caayo faqul inni saay ma soomaan ahayde marka bishan akhlaaqiyadka qofka kora qofku wax bixintu bartaa in dadka kale inuu xiriiriyo bu bartaa yaani wanaag ayaa qofka noloshiisa iyo ruuxdiisa waraabiya marka akhlaaqiyadka qofku kora caafimaad ahaan culimadu aad bay uga waramaan ilaa iyo ay sheegan in culimada casriga ahi in soonku ka dawa yahay xanuuno badan oo leedahay dheefshiidku xan u dawa yahay maskaxda ayuu u dawa yahay memory-ga kaloo caawiya culimada qaarba waxay tilmaamaan culimada caafimaadka waxay tilmaamaan in jointing ko kale xanuunada ku dhaca oo soonku daweeyo qaar kood baa xishan in xanuunada jirka ku yimaada uu ka yahay hortag uu ka yahay xiriirka ilaaqaadka oo dhinaca afraad ee soonku qofka muslimka ka dhiso يعني علاقات كقفك مسلم كهي أد بقول اسمه إن بيشن إلهي حرير كي الله الحي وهجا جيا الصوم بدك تدل سا سلادي تاج كاسوك عيسى قرآن كي بد آخر عيسى إن وحلي يوحي خير صدق دي بد بحين عيسى أهل كاجي سكدي بد بحين عيسى عدي كل ويد بد سين عيسى سو حرير كي الله الحي إن ومضى أيد هجا تسي مركز إلهي درتي واجبات كي وبحسة سيدي أو كلام مركز سكدي بحسة واجب كسارم بوها إلهي بدرالي جلسي أهل كاجي نات حرير السمك marka labadii dhinac ee xiriirkii bulshada iyo takaafulkii isku xirnaantii bulshada ayaa kor u kacaysa adoonkuna xiriirkii Ilaahay la lahayay cilaaqadiisa ba hagaagaysa afarta dhinacban ayaan oran karaya iyo dhinacyo badan iyo jawaanib badan oo aan ka soo xusi karin hadaba sidayno ku qaabili karayna ka dumar ahaan dabcan waxay la tahay uu waajib ka raga ya ayuha alladina madamul ya ayuha alladina aamanu madamul wax marka laga tago cudur daarada sharciga waxaan ragga kaga duwanahay garanahay inaan sidee u qaabilayna ugu wanaagsan insha Allah u qaabilo bal ma hadsan tahay sahara aniga rajaynayo marka inuu hadlayno inuu wax gudbinayno inaynu luqadda Soomaaliga aad u isticmaalno waayo kelmado badan oo carabiya ku jira maadaama aqoonta shariicada ku baratay dadka inna daawanayaan waa bulsho Soomaaliyeed in su'aasha raba sahara inaan kugu soo dhaweeyo waxa weeyaan maadaama bishii Ramadaan tahay haweenkuna ay qabanayaan shaqooyin ka badan kuwii hore qaban jireen oo inta mar afur bay karnaysaa mar suxuur mar casho shaqo intii hore laba laba ay haweenku qabanayaan yaani sida ugu wanaagsan ee jadwal u sameysan karto ay quraan akhrintii bishii aday bishii quraanka tahay bishan iyo leer waa bishii quraanka sida quraan akhrintii kale uga faa'iideysan karaan haweenku iyadoo shaqooyin intii hore ka badan ay saaran yihiin bishan waa bil qofka muslimka ahi ay waajibtay inuu khayrka qaabilo dumarka hadaynu nimaano ama raggaba aynu dhahno labada qolo raggii dumarka ragguna imkaaniyadka dibadda ka soo shaqeeya dumarkuna ha imkaaniyadkii guriga amba waxyaabihii suurtagelinaya nolosha ee gudaha ayay ka shaqeynayaan dumarkii waxay inta badan ku mashquulsan yihiin in salaano kale hooyadii waa xaamilad caruurtii bay barbaarinaysaa adeegii bay keenaysaa cuntadii bay diyaarinaysaa dumar oo dhan bisha aad baynu mashquula umadbakhyada ayaynu uga shaqeynaa imaamkii weynaa ibnu taymiya inuu haba filaya wuxuu leeyahay ahlul yaqda dadka baraarugsan ee soo jeeda buu leeyahay caadatuhum cibaada caado kastoo ay qabanayaan yacni wax kastoo ay qabanayaan ilaa umay sambuus dubayaan hadday waxay doonaan wixii ay qabanayaan inay caado u noqoto wuxuu leeyahay waa cibaado caado kasta oo aad qabanaysid haddaad ilmihii barbaarinaysid haddaad adeega doonaysid haddaad cunadii diyaarinaysid haddii aad u beddesho cibaado leeyahay ahlul yaqda caadatuhum cibaada buu leeyahay dadka baraarugsan caadadkoodu waa cibaado buu leeyahay ahlul qafla cibaadatuhum caadat dadka aan baraarugsanayn ee yacni runtii foorare waxaan ogeynay qafladda ku jirana cibaadadkooda ayaa caada
salaadi afartii waqtigi ay tukan jiraan afartii ragacdood way la qabsadeen waxay ka noqotay caado laakiin dadka soo jeeda waxay qabanayaan waxa uu noqotay buu leeyahay cibaado marka ka dumar ahaan de horta ajir baynu dhinac kaga shaqaysanayna oo wanaag bay inoogu kordhaya shaqadan badan ee guriga aynu ka qabanayna madama ragii imkaniyadki dibadda ku maqan yihiin oo iyagu noloshii siday dibadda uga soo suurta gelinayaan inaguna tii gurigeen suurta gelinna laakiin آيات قرآن بأي لها يحليها يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله كو إله الرميو يعني إذن كمشغولين أولادين يحولهن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون بالله كو أساسا ما يعني وحي كسر هي سورة المنافقون وخسارة يعني بكا أحيان كردنا سننا ما ينكا أركينا هذين دمر بيننا هاي وقريبين كشقيننا wixii cudur daar leeyno siiye marka laga tagana aan layno oranin ama aan hadhow toolo leeyno ugu cudur daareynin gabadhu dharbay meeris ama cuntii karinays ama hawl bay guriga ka haysaan ugu cudur daareynin cudur daar baa runtii lagu siiyo waxa gabadhi markay ilmi nuujinayso soonki way soo qalayn kartaa taas waa soonki cuntada adkaad xidhinaysay laakiin digrigii iyo qur'aankii baa inaad jadwal u samaysataa waa waajib hadaba seen jadwal ugu samaysan karaa baa muhiim ah qur'aanku waa sidan jis رمضان نوا وصد العشو هذا الماني ولا بتشي سخر ذا فالحمد لله واسكت عن قوانتها إن وقت قال عردار كذا هذا هي القدر معي يلا لكن حيل جا أصحابتها أصحابتي قربا واحد من يجرين يوم يتابعين تي ليه نشر رسولك عليه الصلاة والسلام وح أبدا وكذا في يستبش رمضان وح وجهري قيام الليل كا يقراءة القرآن كا أو لدراسين شرين نبي الله إن هذا ملك جبريل عليه السلام الصدقه و بخين جيره رسولك عليه الصلاه والسلام سو ماركاين عذور دار كلين هاي صدقتي عذور دار كمليهن ان كمليهن ذكرغي يا دعادي كمليهن لكن قرانكي اينو كلين قرانكي ماركا ليدهي اد اخرين كرايسو حدي شنت صلاهود ميد ولبا افر بيج اد اخرو مالنتي هل جسب اد اخرو افر شنكو دفو لباتا ان جسكا قرانكي نو حوي لباتا بيج ماركا حداد صلاه كاستا كديب اخريدو أفر أفر بيج وحن فيلا يا أفر بيج وحد كو آخرين كريسا هداد أبضة تلح ملت سو أنت هاد فريسة تلح مرير اسمه اللي هي قفنا وواي قبل كسرنا وواي سام مش قدر هاد شو تقولي يا أما مش قدر حفيز كهكو مقنعته طبعا مرك لا جرب يبو عديان قران كي أقوان ولا هين أما وكو أذجي هايو كله أنت بدن قران كمان تو إنه وذا جرنا إنا آخر سكيس إنه وما إنه وما وذاتك ولا ويشيرانو أينان أين عرض كرارن تي أقوان تحقق قران ك weli weli halkeen rubni may gaarin waxaan oran karaa lix mirba qaar dhaqa taa quraanka kale qofkii isku quraankii aan akhri kareen oo kitaabkiiba aqoon galahayn bisha rabadaan quraankii mid uu ka yeelay waxba dhiba ma laha qofku markay gabadhii looma ogolayn kitaabkii taabo ma mar qofka aan garanayn boo kitaabkii kaba akhri kareen inuu digrigi buu isticmaali karaa afar kalmadood waa ki rasuulku laa tan ma bayna samaa'i wal ard afar kalmadood baa ku filan subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar hadiski daraw laha walhamdulillah ان تملأان ما بين السماء والارض سبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماء والارض لو عيرك يا لوك انت ودخايسا مركا هدي اناد قرانك غرينين دي عبادتي كلي اي ذكرك اوغو هري ذكرك وحيابها اوغو بدن اي رسولك لو كدال عليه الصلاه والسلام والذاكرين الله كثيرا والذاكرات الله هنا قرانك غوها الا بذكر الله تطمئن القلوب ذكرك بعد غرنا سايو سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر يو لا حول ولا قوه الا بالله ما ادكانيسو مركا تابدلكيغا cidda garanaysa laakiin jadwalkan isticmaali karaysa jadwalka yare hadii aad salaad kasta kadib afar beej akhrido waxa kuu fududaanaya inaad maalintii hal jis samayso hadii aad sideed ka dhigtidna waa laba jis hadii aad ka dhigtid 12 waa saddex jis marka insha allahu taasina islaay uu afiic karaa aad ba sahra uma hadsan tahay in hadalkan sahra waxa ku jiray asxaabti iyo taabiciinti iyo kale intaasoo jeer ba quraanka dhameyn jireen inagu waqtigan aynu joogno waxa tiknoolajiyad la yiraahdo aya farabastadkii ku haysa waqtigay haysteen bayna haysanay inaguna waarun laakiin sidaas leedahay dadku way uga faa'iideysan karaan iyagoo tiknoolajiyadii iyo bishii Ramadaan is waafajinaya waqtigoodi taarta rooday waan tijaabiyo si walba waan weeyay telefoonka markaad isticmaalayso amba laptop amba samad wax daawanayso waqtiga ma dareenti quraanka markaan akhriyo saacad waan eega marka waxaan isku eegay 5 mirir ee aan quraanka akhriya aad bi markaan akhriyo quraanka aad baan u dareema shan mirir yani waan eegaa shan mirir laba beej saddex beej mararka qaar lixdii mirir afar beej inaad ku dhameyn karto si aad baan ugu fiirsan laakiin mobaylka markaad isticmaalayso smartphone iska inaad ugu daran aad eegayso
iskida shan mirir aad ogaatidi aad lix mirir ogaatidi labaatan mirir amba soddon minute ayaa laga yaabaa inaad video yar amba wax yarood akhriday amba wax yaroo daawatay oo isha kaa qaatay inay kaa qaataan marka isma gelayaan baan umalaynaya bisha ramadaan qur-aan akhrisiyo smartphoneski hala iska yara booskareeya insha allah oo meel aynu yaro dhigano haddii ilaahayna aad badan mahadsantay akhritinaya inay dadkiina daawanayo iyo nafteeda dhammaanayna wada anfacdo in markaan sahra su-aasha xigta kusoo noqdo bishan rabadaan maxaad is leedahay haweenka caqabad bay ku tahay hadday cibaado noqoto hadday shaqadii noqoto maxaa ka mashquulin karo caqabad ku ahbaad odhan kartaa bishan rabadaan walaal haween ahaan ismilihii wax gaaraho dumarka u gaara baa jira waayo labada qof nin iyo gabadhba mid walba shaqo ayuu ku maqan yahay laakiin cudurdaarada aynaan ragga inagu la qabin ayaa dhici kara mararka qaar inay caqabad ku noqon karaan waxaad arkaysaa hooyo sooman xaamilana ah caafimaadkeegii inay soontana aada u jecel caafimaadkeegiina uu khatarba gelaya ama kii ilmaheedu gelaya mararka qaarkood taasoo kale dumarka caqabad bay ku noqon kartaa ismilii cudurdaarka rabaaniga ah hadda inantu markay caadadii leedahay kale waxbay yeelaysaa because ilaahay baa kaa keenay oo waxaad ka ooyi kartid maaha laakiin culayskaa xagga hooyada iyo ilmaha yarba xoogaa caqabadi way jirtaa waqtigaana ka warhayn gaara bay u baahantay hooyadu hooyinka qaar baa iska sooma oo aan aqoonin ba iyagu markay uurka leeyihiin inay u joojiyaan bishii toddobaad ku jirto matiisteeda ku jirto iska soomaysaad arkaysaa waxaa kaloo rooday aan filayaa hooyooyinka suuqa jooga dhib badan baa runtii jirta oo culaysa oo markay subaxii soo kalahaan maalintii oo dhanna suuqa joogaan laga yaabo maalintii oo dhan soohaha suuqa iyo buuqaasi kulli waa dumar oo ragga malaa waynu ka yara jilicsannaho waynu ka yara caadifad badannahay taasoo kale waxaan odhan karaa dumarku xoogaa culays bay ku yara tahay waxay isaga yara baahnaa inay nastaan marka hooyooyinkaasoo kale in iyagana aan culays baan dareemayaa runtii waqtiga markaad sooman tahay maalintii waxaad ku fiican tahay inaad guriga iska yara joogto yara nasato runtii caqabada kale oon isleeyahay way muuqan karaan ma jirtee dee intaa hooyonimada iyo cudurdaarka gabadhii amba xaamiladii ay ku keeni karta ama ilmihii ku keeni karo ayuu baan isleeyahay way sababi kartaa taa waa arun nasashadu iyadoo u wacan haddana waxaa laga yaabaaba hooyadan soo baxaysa inaanay cidba ka dambaynin ay caruurta biilkoodii raadinayso taasina waa qodob kale muhiima markaynu ka hadlayno bishaan ramadaan gaar ahaan haweenka maadaama iyagu dee ragga kadib inay cudurdaar haystaan gabadha ugu dadaalka badan le imsajis bay akhriyi karaysaa bishaan ramadaan ama xifdi ha noqoto ama qiraa'ad caadiyo akhrin caadi ha noqoto imsajis bay akhriyi karaysaa qur-aana maqlooyinka dhalinyarta xafiisyada fadhiya sideenan oo kale shaqada caadiga ahaya saddex iyo afar baynu akhrin karaa laakiin hooyo ubad korinaysa sawjkii iyo maamulkii guriga ee kale iyo howlihii kale xilka ahaa ay dhekada ka saarayno xil kii reerka iyo aabaha iyo hooyada iyo faamilkao dhan gacanta ku haysa amba caruurtii qaar yaryar yihiin amba xaamila waxaan odhan karaa si walba hadday u dadaasho jis maalintii togu dadaalka badan leh jis unbay akhrin kartaa waayo waqtigaa yaree salaada subax kadib haddii ay fadhiisato ay ka saarto ilaa toban bej duhurkii oo kale marka amba caruurtii maqan tahay amba adu waqtiga iskajuwaalkaygay ku xidhan tahay lakiin waxaan isleeyay waa jis laakiin dad badan baa ku odhanayaa inuu jis maahe xataa bisha ramadaan qur-aanka anigoon saddex afar jis akhriinba ayaa iga baxda taasi laakiin waxaan isleeyay waa dadaal la-aan taas waa dadaal la-aan waayo markaad adduunkaa kale egta islaamka hooyooyinka qaar baad arkaysaa saddex jeer dhameeyay iyagoo caruur haya iyagoo wax kasta inkastoo malaha facilitygii noloshu aynu ku yaro kala duwannahay wixii nolosha fududaynay exactly haa waxyaabihii nolosha ufududayn kuga marka waxaan odhan karaa adiga dadaalka insha allah ilaahayna haynoo fududeeya waxaan filayaa hooyada guriga ka mas-uulkii hal jis way dhamayn kartaa maalinta sahra bishan oo kale markay haweenkii dhinac ragiyo dumarba janis baa laga haystaa oo shaqooyin badan oo shaqo maalmeed oo cunto karintii walow ay hal waqtiyi isugu yimaadeen baa haddana dhinac u baxay si guud bishani rag iyo dumarba fursad bay u tahay iyadoo laga duulaya taa dhanka kale markaad eegto ragga maxaad is leedahay haweenka way ka caawin karayaan bisha hadday shaqadii guriga noqoto hadday yacni waxyaabihii nolosha fududaynayay noqoto si fiican waa su-aal wanaagsan waxaan is leeyahay horta wax walba waxaynu kaga dayan karaa nebigii maxamed caleyhi salatu wasalam xagga dumarka rag waxay ka caawin karaan xagga cuntada cuntooyinkan badane israafka ee bisha ramadaan inta badan anagu raggaa nagu soo marmarsoona ilaahay baa inaleh oo raggii waa loo sameynaya saambusaha baalka lehaa horta udar saambusahaasi mashaakil badan buu keenay inkastoo imika waqtiyadan dambe la yaro fududeeyo aad arkayso kiioo la sameeyey kiioo suuqa ku diyaarsan oo soo qaadayso saliiduun intaad laabto ku ridayso
هذا ندى ماله بس عماه مره قربي هو يدي لو حد يكون بلا بس هذا بيت مركزه بالكاس يدبه البدي مركا أرتا رجوا حنرلها أرتا بالكاس هم بسها نسيس ماله رجوا كير بدنه بشهر رمضان إنك استول رجع قار عني بع أو مركا قار لوجو قبضه يدو مركز ما يسنا يعني هذا نب إن جود هام بحاجة عن تذا جود هام بحاجة عن تذا نبي عليه الصلاة والسلام بشر عن تذا ويرين شري عبادة نو بدين شري إن هو إنك سوا كلو حكوا عاون شري رسولك عليه الصلاة والسلام إن وحال هذا عايش مرة كورة مثل رسولك عليه الصلاة والسلام إن إذا دخل العشر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر إن شد مئزرة وأحيا ليلة وأيقظ أهله هذي أي سوق شبو ليها يعني بشر رمضان طبعا كده ما مركز سوق طبعا كده ما بيل هذا إن وحقنت يقول ليش اسكت قلت شري ده بتلا هبين كيسو نولين شري هبين كمر كنا لين يا مركا قرآن بكون نولين يا إن رجع حلا يا قرآن كم تجديد الدنيا للتجي إن قبر ديو خلا قرآن كي حلال السبعية هلا جود دي رجل يا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان قبر ديان مطبخه ولا درب مش ربضة أشر كذا ديجو بدوني سيد بنا نجو دورينا مركا قبر دي حلا جعاويه إن قرآن كي أي سبعسو إن أي عبادة دي أسو كعدو سلادي تهجد كهدي أي كي كرستي أو ديس إن لجعاويه الله كي يوايو قبر مركا مال الله دعو بيجي كشقة سين تبطن حلا جبا تمر كيني دارن هو ينعي تاعي مركا رجو حكا عاون كرامة سلي حاجة عبادة ده حبا شقوين كلا جوري جوا حس لي هاي لسك ما عاون كراي وفي مدبو ملها مدب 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 تيس باكو فيلم لكن هو حس لي حاجة عبادة سر رسولك بس من شري عليه الصلاة والسلام هلا جود دارين حاجة عبادة ده لسك عاوي أعد بضم ما أتمنى سهرة أقدم بي سهرة وحربين نقوي ديو بيشان رمضان فرين تتحركان هوينكا أمرنا إسا قودهان بلشدة قارهان هوينكا يا أخرين تقرانكا يا بيشان رمضان محاي تاعي ولا الهرطة فرين تيدو وسمين تعدم بي كسعتا وحان لايه هاي قف كستو بيشان سو قاري وقف نسيب لي هوينكا نوحان لايه هاي ما أقين هوين يرق باقين وقت دنبه اينو غاري دونا كويتون بلادو دنبه اينو غاري دونا يين كلا الله اعلم وحكم مركا فرصدني هدي اي كسو غاداي الهينا كوافجيو الهي القران كو خو ليهي ان انزلناه في ليله القدر ليله القدر خير من 1000 شهر وحن سودجنا قران ليله القدر بلهينا او الهينا شيغيو اني رمضان تديده كو جيرت ليله القدر خير من 1000 شهر ليله القدر وحي كا خير بدنتها من 1000 شهر ان كون بلاد تكون كابيلوت نوح على ذو قياسة سدحي ستة سنة رو. مركا هدي مو أجن إنا يتدم بجاري دارنا. هي إن كلا. ثنا إنه يمكن شوك تدا إلى هيك سو جرسي هدي وقوسي ما. نوح مهمة إن سيدا أقو قروح البدن أقو نفضت. هذا نسكت كين العبادة ده. العبادة دو وفضت مرة والبا. سلام كنا وفضي. لا يحوري. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فاتقوا الله ما استطعتم. إلهي كعب صدقت الأول سنة. مركا انت الاودان دو مركا وحن لي انت الاودان يعني انغا مشغولين الدنيا دو يعني انغا مشغولين اخر الدين ان امام حسن البصري وحو ليهي ابن ادم انما انت ايام بليهي بني ادم وحتى هي مالمو كلما ذهب يوم ذهب بعضك مالين كستبا ومركا مالين تغبا قيب اديكا كاميدا با تغتا اد عيدي سو بخدا بربع عمرك انا تغا مركا دو مر اي رغب وحن ليهي سدا اوغو قرو بدن له اوغو فايديس رمضان كريم بان الله يمد مسلمين تا إلهي سبحانه وتعالى هاي نجا قبل بشر رمضان أدبر محسن أدبر سهر ومحسن هاي إلهي هاي نجا ديجا أنا جا أديجا يه دمام بشر إن الدعوان السبا كوي كفائد استة بشر إلهي نوافتشيو أنا وضم محسن هاي سهر مركلة الدعوة ريال أنت وحي نكسر قبل قبلين إن برنامج جارة وينو كي يجيني بشر رمضان يسدا يهوين جودهم بشر دوجا فائد سكرتو جارهان نوينكا إنتين برنامج كان مثل ما ذكوا كل ما ينو وأنا جاي سهر وينك جت جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.